hadii lagu soo jeediyo inaad adigu musharax noqoto oo aad madaxtinimada dalka qabato xisbigaaga ku gartaan arintaas ma u diyaarsanta runtii anigu boqolkiiba boqol hadii ay marka dadku iyaka moogta xisbi kasta waxa leh marka anigu saan hore kuugu sheegay waa waajib qof kasta oo soomaaliyeed hadii ilaahay eedmo oo sharaftaas oo kale qofsiiyo waa wax runtii waa mas-uuliyad weyn oo culus laakiin waxaa muhiima xisbigaas iyo dadka maaragtay oo soomaaliya oo dhan isugu jirta mabaadiiday rabaan inay fuliyaan wax xisbigu markuu jiro mabaadiidiisii wuxuu taagan yahay qofka markaa qof kasta ha noqdo ee meeshaa jooga inuu howlaha fuliyo weeyaan marka wax shaksiyan oo maaragtay waxaad fulinaysaa mabaadiidii iyo dadkii waddanka oo dhan ka socday maaragtay dareenkoodii iyo xamigoodii wuxuu ahaa weeyaan marka hadii eebadma noqdo ilaahay ka dhigo waxa weeyaan waxaan aaminsanahay intii tabartii inaan dadaalano oo maaragtay aan maaragtay habeen iyo maalinba inaan ka shaqayn doono baan aaminsanahay ilaahay hadii hadii noqoto ha waa wax dee qof soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed maaragtay masiirkiisa doonaya waa dee qof kastaba ha noqoto waa qofku loo dhiibaba waa qof mas-uuliyad ka saartay waajib bay ku tahay waajib bay ku tahay qof soomaaliyeed oo dad soomaaliyeed u garteen si kastaba ha ugu garteene qofkaasi in uu habeen iyo maalin ummadda soomaaliyeed siduu dantooda iyo horumarkooda u sameyn lahaa waa arrin maaragtay ay ku tahay waajib ku tahay.